kalfadhigii golaha guurtida Soomaaliland ee saka oo shir gudoomiyaha golahaasi Saleeban Maxamuud Aadan waxay mudanayaa shucuud aqlabiyeed ku ansixiyeen xeerka ururada siyaasadda Soomaaliland oo horay uga soo gudbay golaha wakiilada. Ana xeerkani haatan waxay ka dambeeyay u gudbi doonaa madaxweynaha Soomaaliland oo isaguna ku sameyn doona saxiixitaan iyo faafitaan rasmi ah. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan oo fadhigaasi ka hadlay ayaa sheegay xeerkan furista ururada siyaasadeed saka ay ansixiyeen golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa waxa uu noqonayaa haddii uu sidaasi ku gudbo in la furo ururada siyaasadeed ee Soomaaliland, waxaana taasi carqalad gelin doonta xisbiyada qaranka ee xilligan jira oo laga yaabo qaarkood inay ka baxaan sida saaxadda siyaasadda haddii sidaasi lagu furo ururada siyaasadda. Cabdirasaaq Axmed Cabdi, Koronto, Sinis TV, Hargeysa.